saada gabayga waatan ka tagay on ka saahideeya markuu saxarka muudaagam yiri gooyay sadarkii dhalaan iyo sabiyaba la igu saacideeya aanon sahamin geediga mararo subax aroriyada ma sawaala jeeron hubsado meesha saac leh sabadii naqliyaban fura suhdin geedalaha aan sifeeyo caawana tixdan sinka ka higaashi saryankii dabaashay biyaha soofka kale aaday sakaarada abaarsani bidhaan tayla socotaaye hadba uu u sacab haadiyaa tagna waa sidana saboolka ka dhiganiya ragga saabka buuxsaday ee hala sugo sintay dhigato waa war iyo saadaale afartaa masaran seeriye sadarka mowqeyday hirinkii suldaanti macadiyo surin ma qaadsiiyey salaan iyo tabtii ina warsame maysusuday weedha sawirkii ismaaciil miriyo saahid ma u yeelay sayidkii buddiisii miyaan saaka ka abaaray siiqadii hadraawiya miyaan sigay godkii qaasi ma sallaabay dhoodaan codkiyo sawdka iyo luuqda adduunyada samaan iyo samaan saacad iyo yoome subaxdii timaadaaba warbay kugu salaantaaye halkan waranku samayda u qabsaday baan ku sarayaaye sixir bararkan laga qayliyiyo saamiga isdiiday ee sayladaa los angeles loogu xadhig soohay shaygii sumuni taagnaa dowlad sare u dhaafay ee kaan sunuud haysani siisan kari waayeen ee uu sabool iyo nin ladan sayidku wada gaadhay ee suxunu ceeshkii bulshada seetada u gaabshay ee sumaha hoy looga dhigay suuqyo lagu iibshay iyana waa su'aalaha unkan ee saaka daahira ee aan sifeeyo waa aragtiday sidaan u sheegaayo sufahada caqliga gaabanee soobka ka habowday hadba aragti beenoon sugnayn sabab ha moodaane sarifyada ha eedaysa iyo saadka tala soome si ay tahayba kiisaan run hayn sacab ha raacsheene suuriyada ninaan mudanwan iyo sumal ha loogeene haddaan samada roobjinin dhulkaba siidhku qaban waaye sidigtaan irmaanayn hadhuub kuma salaaxdaane saadaasha been iyo indhaha laysu sara caadshay waxaan suuragal hay ninkii sugay waa liida suuqyada adduunyada haddii uu sar jara doolar sohdimaa carrigayaal hadduu simaya iibkoodu sadbursiiyo kiirihi hadduu siidhiga u qaata safar dibadda aadoo malihid saarta doonyaha ee sadkii gaaban waa caadadii inuu sarreeyaayo sukhriya waagaddiisii inuu samada aadaayo nasexda u sacaagaa lab dhalay waana say tahay ee sarifdoonka lacagtoo yarbaan sabab u haystaa ee sooda dunida adigaa hayiyo saan midkay tahay ee inta soofta seeraha bixiyo bada wixii seexda sinjiyada ugaa dhiyo dhirtiyo saxad iyo ciidda intaasoo iswada saaran buu saatir kuu dhigaya adaa sayday oo beer nin kale guraya saabule saabaanka haw culan waxaad saxar u meelayn inaad muruqa saaftood shaqiyo tacab samaysaaba ama aad su'aal iyo dhigaa sacab ku tuugtaaba sidaad kaga rabtay kuugu iman siinta mowluf.